वहां उन लगा बर है हैं। अरे क्या आइसक्रीम शादी का खा रही है gidiin daawada yaal degelka soo adinada ka joogtaan kulanti wanaagsan kulan soo dhawaada barnaamij urursan waxa ay la joogay saaxiibkay abgaan hangool hangoolka midig baa lagu daraa aniguna waxaan ahay magaciisi waxa kaamarada duubaya in magaciisi soo dhawo saaxiib waa dhawahay magaciisi yaalkana waan ku dhawahay hangoola adna soo dhawo waxaan rabaa sheekada ugu horeysa oo codkan ugu qaadaya inaan barnaamijka ugu bilowdo yow sheekada mid ugu horeysa adna mid dabaal qaadanaysa sama ya hala gaartaa wabilaahi tawfiiqe sheeko waxaad dirtay waxaa la yidhi sheekada igu yaabka badneed oo kuu sheega adiga soo martaa ha maye aniga soo marta mana aan maqlay de may taa adiga soo martay adaha tirmaan rabaa de aniga waxbay soo maray walaal soo diga hala hadeer ya ha soo diga aniga isoo marka waxaan ka waday aad maqashay dhigtay kaa soo martay ha dhigtayga soo martay aad iyo ishee dhigtay waxa lii aadadii garatay sax isheega soo dhigtayga soo martay dhigtay sax ishee wax kaa soo maray ma jiraan yaab leh ayana ma yara ma yara wallahi ma yara ha mid minuu shee kartaa intaan tala gaarin taniyo hoo way badnaay mid qura ya mid qura walbadiini meel durugsan garsiin miini aan soo noqono taa ishe dhigta ma ku hormara kurkuurka soo fikir baa leeyahay dhigta ma ku hormara taa dadku kursiin soo fikiris dhigta waa isfahanna ha sax dhigta ma ku hormara ha ku hormara dhigta ha waxa leeyahay sheekooyin waxaan u diinaynaa quruux badan naga daalnay saaxiibyal soo dhawaada mar kale kaftan iyo google dig intaas iska hay dhamaanti waxaan leeyahay saaxiibyal mixta joogtaan bilgeey maamus badan naga mudan tihiin umada bilgaha iyo sharafta iyo ciisiga naga mudan Soomaaliland daawata waxa ay la joogay mar kale magac ma aha taa anigii baa kula joogaa dareed sheegaysay sax way bilow waan ku yiri waxa la yiri hadda ka hor nin dadku sheekooyinka badankooda waxay u saarayaan markii sheeko xoogaa qalafsan baa sameeyaa bareemudug ama reer galkacyood waxbay u saarayaan saxnuu maxaa sabay sababta waxa weeye dadka reer mudug ama reer galkacyoodka waa dad kaftan badan sax dad kaftan jecel dad laa kaftan karo meel kale aad u saarisid oo soomaalida iyo meelaha waxaa laga yaabaa kuwa burarsitaana soo ku soo weerar waa isku dhacaya dadka laakiin hadaad tiraadi reer mudug ama reer galkacyood aad tiraad waa dad ehel kaftan sax kaftan ka u hayda leedahay ha waa garta si wanaagsan markaa waxa la yiri waa sheegooyinka dambe sheegooyinka hore ma waa ko oo la yaqiin waa waxyaabaha soomaalida ku soo kordhay yay ka mid tahay waa si wanaagsan waxaa la yidhi nin reer galkacyooda yaa wuxuu deganaa guri iska firaaqa firaaqa oo dabaqa guri firaaqa maxaa kooda guri macnaha iska iska leh guri dad ku yaryaa keligii jooga macnaha waana ciriiri ahayn hay yuu deganaa guri waafiya ha guri waafiya yuu deganaa sax ilaahay amarkii galabtii dambe taa roobiyin roob baa yimid kaga xadheerladii hay gurigu marka waa guri dabaqay ninka roob sugu baahayay dharkii uu intaas ka baxshay yuu dabaqa kor u fuuray sax markaasuu wuxuu tegay barxadda sare ee dabaqa roobkiina wuu ku daayay sax halkii isagoo biyihii iyo roobkii isaga daayay yaa hilaa dhacay waa hilaa war maxaa tiri gurigu ka baxay biyihii roobkii daayay buu dhigaa ha banaanka sare soo dhilisa ha asoo dharkii iska dhigay Musiidii hooyadii ku dhashay sawaa. Haa. Iyo kartiga. Samaha dhacay. Waaba dhacay. Ninki markuu kartigay buu abbaar hadduu mermertay meeshii. Oo roobki ku mermertay. Yaa. Waxa hilaac cirkii hilaacay. Hilaaca cirka waa taqaana hanqarka iyo markuu hilaaca kala daba marsiyo. Haa. Waa. Haa. Waa markuu yiri buu ninki. Uu soo carab. Haa. Bid. Haa waxa uu laga wareeray haa erga aiskiriim shadi ka qaaday ee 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 min rimeyal waa nin taleefannada yar yar weeyaan taleefannada isticmaalo waa ninkaas markaan u qiyaaso wuxuu ilaa nin meel fuka yimid war erga aiskiriim shadi ka qaaday ilaahay ilaa ay muumad in arkay iskareeshad ka kadib isagoo horday dadka u yimi
شكد حقتا ها مرتن يو لو حياد بشكد حسسي زين ميد وي حسسي نبي محمد صلوات الله وسلام عليه روك مركو داي وي سودغي جيري وا دينين لو قدم نو سودغي جيري صح خورن جيري ان وي عصب يا حق الله بخيبي صح ميد كلا وي سودغي جيري خوري اندها يا واحد ددك موقت اي واحد وحيابها جيري جيرك دك دعا تانا داو كيا حان واحد سودا جيري مركن راع جيري ها يعني هرسي خدو صح ان انتو عاوا روبدو عاوا نكي جيل دينا له راعي با غرانيه موقت سفيا عاوا هضو موقت برتنا صار مكان جيل انا كما لا انا دنو ها برتنو تشيفنو ها يا مالا صوتا برتنا صا وسيحنا كبا توسيسيد دينا عصا وسيحنسا دكتنا فرتت جلنيسا موقت اديه حلا يا روبكا دايه طال حورتين هلكا كا قبطو سفيا او كوغو ريبت حسكي بيو سو قاتين يقشي كي سو قاتين كا كا دجيان موقت انا واد خورنيسا وريا nina wuxuu iskiri shot biga qaada ilaa caayo danab ka dhacayaan waan ku raaxaysanana hadu geelka geel moqti caanihiisa ku maaleeyneena maxayna ilaa yade sayna der ayd ka idan haysta meesha iyo guriga la aanta la yaaban ya ya ma ku raa guriga u baahnin guriga ra guriga baahma ma geel jira la yaa geel bil joon guriga waxa ay maayo waruno geel jiro laakiin maalinta roob ma alla ku dhaafay markaa aad leedahay dad xorta halka ay ga reebtaa dad heshiis wax yar oo roob ka ah miyada gashay waxa laga yaabaa guriga uu u dhow yahay ba moogta waxaraha ciye moogta gabdhaha guriga joogjooga iyo moogta in aan iyaga ugu turayaa faanka faanka geel jiruu waa iska socdaa iska ma faanka geel jiraa deniman aqoon ugu sheekeyay dadka dadka waa taasan ku dhameeyay geelow geel ba waa hadira laakiin wala ilaa ilaa hortiisa kumaan qoyin aan noqon ninka sagel aan jiray ninka ga sagel aan jiray wala hadirnay yarag baa raaci ku taxluqay adigu wax kale aad wala xaraan xaraad ku xaraan yahay u dhigay raanci wax xaraana waa ilaali jiray geel ah waka adwaan wax xaraan ilaali dhigayshu haye waxa dhacay okay wax xaraan ilaali dhigay magabooday adigu ya arur gumar ku dhaasho oo yar yahay ilaa hawl waxa looga bilaaba cid aad dab nooga soo qaad ya dhigaysan ma dabka anagu niyo gabdhaha aan tusanaan ka badan ya deeg gabar yar hadii joogto ya di wiil yar joogo anigu urad baan inaan rahaado waxaan ka bilaabay dhaanka kaxe iyo iyo geel orod hadhu ka qaad walaalkaa rola horta dhaanka kaxe waxba ka horeeyay arurka dhaanka ee waxba ka horeeyay ida soo rubal uun jabax soo xisay wixii muran baynaa noqotay sanaa si fiigina ka shaqeeyay maxa mushaqal walaal maxa mushaqal ku wadiisinaya haye waxa dhacay marka meesha aad ku jiifto dadka saa soconaya meesha aad ku jiifto dhinaca ku haysa waa qalay balka sheekay sidii roob ma taabanayo aadiya hadaad isurtiyo dad aan isurtina in meesha ka qodi biyo maran badiinaysa google kuma talaa dooriya la soco halaga yaab inaad macuus shirkintan tahay aad ugu intahay sax ee uumiga jirkaaga ka baxaya ku horin magaalka dhona adigu ku jirtay isu keeno uumiga anaga hadii loo qaybiyo de uu ku filan laha si fiican oka sheekada ugu xigta raba sheekada weer ma dhamaayn ha sheekada soo qabanaya hey nin baa sheekii mana wadaala si fiican ee waadiga arkayo sheekada liyaaho xaliya 4.5 waa 4 shan dibic ha ya somalidu loo sameeyay ma samaysan waa loo sameeyay ha afar dibacshan ha iyaga moqtay ay lagu guuray de sax meel badan bay gashaa oo qabyaaladii bay ku salaaysan tahay si fiican kadina masaajidadana way gashay badankooda sax marka masaajid baa meel laga dhisa sax kadina waa la qaybsada dadkii meesha joogay baa qaybsaday si fiican markay qaybsadeen baa nin baa ku soo baxay quraanka may masaajid ku dhisnaa dad baa markii hore ay culimo moogtahaysay dad moogtay iska caadiyo hanter kala moogtay kala qaybsanay baa hayo iska caadiyo Soomaali ka midaysan tahay sax oo laga yaabo in qayb ka maqan tahay kadina masaajidkii markii dambe 4.5 kii moogtay wax soo gaaray waxba soo galay waa la qaybsadaa wax xarig baa lagu qaybsadaa waa la qaybsadaa si fiican wiilkii markii uu tushin jiray haa in quraanka aad yaqaan u ahaa sax midan quraanka aqoon u jajabinaya faatixada uu ku tahay baa 4.5 kii ku helay moogtay haye ila socota 4.5 kii ku helay kadina moogtay masaajidkii dadkii aad ugu salaad u tujiya hay waadiga arkay waa diiniyin oo idu jiray hadii quraanka khalado oo anigu aan garanayo ka hadma iyo inaan ku sheegade sifa samarka soo khaldo mid sheedii taagan baa xagga saf ku soo jira baa u saxa ninki inta saab go'day waa kaha amar dilaa wuxuu niyad iska dhaadhicin shaqada kugu haysta sax ninka quraanka saxaya waa inaad shaqada kugu haysta aadiya soo amar dilaa u tagayo kaxo reerkoodi u tagay markaasi wani anigu shaqadii aan hayay aan idin hayay dimsaaska idin joogay nin baa igu haysta wani ku muxuu yahay waa mid idin ku masaajka kale ay ku soo tukade burana soo qaata waa ka halka dambe u dhimay kara ka iga dambeysa aniga shadeeda kasoo nuun u yiraa sifaan oo bilaaba sawu khalda sawu kaga fujii iyadoo ka daba dhacay sidii waska daba dhac goobti aadiya sawu kaga fujii ma saddexaadkii sax saasi u yar eegtay kuwan masaajada ku jirin isha sawu yar oo dheer iyo ku jirbeedii ha saasi la yiri hadu masaajka marka laga baxay
بابنك الوسوي تو تاجبة ولج تو تاجبة ولج تبي شكلك ما كان يقصر ما له هاي حكمة بعيلة على أصور هيرك من ما يا أصور نقول هيرك ما هني كي مكاسة حيا ها ما يدور هيرك على دوا ما وقت سيره وكم يوم مرور مزاج الرهير حرك وهذا توقع يا مزاج ما هي حك شكله حكيت تشوف سادي واتلا نقول ها ما وقت ها قبل يرد ما وقت هنا هستاب قبل يرد ما أنا لو قلت لك اللي بجرت بس ما لو قلت لك أنا ما لها شو ما بجرت ماشي لو ما بجرت شو شيء كلام خصي ترى يا هم بيتكلم خطر إيش ها وهاي خطر حلي ها سو ما له برجعي بابا هذاي برجعي هاي يا برجعي برجعي بابا beriye badan bay baba dayte laakiin markay ugu daray markay ka daray markay ugu daray oo arraha lawdo waa markii 9 iyo 10 dii birta la iskula bax sax alaabta dhacay ha hagaa tii birgaadu birgaani anigu ma xasuusta meel aan joogeen waxa dhacday ma xasuusta ma xasuusta si weyn ma xasuusta birgaad nin xasuusta ma ma jiray meel uu joogay birgaad anigu wax xasuusta ya ma dadkii reer xamar weyn leh ee magaalada qosay digan waa taqaan aanu maleeynaa TV ee muusikaar wili aad uma tiin marba laakiin tagaya sharaf aanu hayaa insha Allah kuwa wax yiraahdeen marka waxa dhintay ninkii dadka reer baraadiriga leeyahay ama reer xamar weynaa ugu weynaa baa dhintay sax oo leera murid yaa dhintay ilaahayna xarisna ilaahayna xaris haye markuu dhintay baa afartay bir qabla la isgala soo dadkii waxaan dad calaal jira asagoo ay moogtay murid maanta subax maanta sidint kuid kis ilaahay oo nurs wala isku subax mid riyad galka ayad gaarad kaaga sheekeynaya oo socda dadkii oo yeyay ku soo baxayo uu is kala baroortay halaas buuc baa la wada tahsidii iyo baroortii iyo baroortii la wada subaxdii ramatay waxa jiraa walaalka تحسيدي واحدة مات سو واحدة واسك بيها قرطة ويتي ويتي غير هرطة غير كذا شا غير ايه وانت واحدة مات ها ايه لكن بيت باجي تاكا كفاي ديستي انا قوف ايه نتكين داواني مثل سيو ما دمارتي قف دنتو قار بعدها يهبل بلوكو برور ديق ايه هلك لو برور ديق مليه الموقت ايه هلك نهبل بلوكو دعين ايه ارقس ها ايه صح صح عاد انو مليه موقت برور ديق بس تحسيدي واحدة مات ها صح markaas uu heeri war tacsiin la aanin iyo dhamaadka nasiil lacagtan kula barortii qaybii inuu kula tacsiin inuu ugu daayo nafar laad ka todoba laas bro yuu kuu ma hadri lacagti uu intee waa lacagti nasiil oo daayo nafar oo yeynay asbuuc he markaas uu isdac galgal intee yaa be isdac galay ayisha ayisha boqolke ay maana adna laba boqol ku soo dar wixii yar isku soo dar daray like jealousy imisa tolosi hawgay baa la siiyey ninki iska tag ayaagad baa waxa dhintay ninki ku xigay waxa ku dhintay muridi isla meeshii isla mar weyn ku dhintay kiina ha ku jooga kii magaalada iska gal sax markuu ninki dhigay ku xigay dhintay bay bintar aliya daad weydiinay ayako iska ooyay subaxii dambe ya mid kale tan deris laaha dar aliya daad siiraad weydiis sax oo weeru war waxa ku dhacaysa dad weynay qaanino dadkan reer gaalka ayadka oo ninki ahaayo lama gool lay kulay waa yaqaanin markuu ki weydiyo yiri maxaa ku dhacay ma walaalka waxmad dhacay waxmad dhabdan ma jiro subaxdan aan jalada basbaaska ku batay ilin ta maas nigu aragtay ya maxay marka ugu sheeglayay samaxay ka wadaan la lagura subaxdan aan jalada basbaaska ku batay maana ninki horade waabsi ilaa gibi wax ka qabsaday malaad muusan baadana kale aadiya haye marka qof dambeeyta taxsiidada waa sheegid
هذا ما سيدي صاحبي يا القديم انت سمرانش تصوروا لنا مركب انت كل من واحد لنا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته مغالف واحد دوي عبد الحكيم البور وحاله جوج ابو المهد هنقولك مدق بالغنا نيسا اما لو غران اوغي هي اما كوما قاديريا انا وحنا هيغره نبت قليل.